muuqaal ku saabsan maxaad ka ogtahay dalka Suudaan. Halkanna waa kanaalka dunida. Suudaan waa dal madax bannaan oo ku yaalla waqooyi bari qaaradda Afrika. Dhinaca waqooyi waxay xuduud kala wadaagaa dalka Masar, dhinaca waqooyi bari Badda Cas, dhinaca waqooyi galbeed dalka Liibiya, dhinaca galbeed dalka Chad, dhinaca koonfur dalka Suudaanta Koonfureed, dhinaca koonfur bari dalka Itoobiya, dhinaca koonfur galbeed Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, iyo dhinaca bari xuduud kala wadaago dalka Eritrea. Laga soo bilaabo 1898, Suudaan waxaa si wadajir ah u maamuli jiray dalalka Ingiriiska iyo Masar. Halgan dheer kadib, waxay ugu dambeyntii madax-bannaanidooda u qaateen 1 Janaayo 1956. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dalka Suudaan waxaa noqday Ismaaciil al-Sahri. Caasimadda dalka Suudaan iyo magaalada ugu weynna waxaa la yiraahdaa Khartoum, waxaana dhex mara oo ku kulma laba webi ee la kala yiraahdo Niilka Buluugga ah iyo Niilka. Waxay leeyihiin biyo-xireennada Sanaal iyo Rosenes ee Niilka Buluugga ah iyo biyo-xireennada Jebel. Waxaa sidaas oo kale jira harada Nubiya ee ku taal xuduudaha u dhaxaysa dalka Suudaan iyo Masar. Magaalooyin kale oo waaweyn waxaa ka mid ah Port Sudan, Dongolo, Kassala, Qadariif iyo kuwo kale. Baaxadda dhulka Suudaan waxaa lagu qiyaasaa 1,886,000 kiiloomitir laba jibaaran. Tirakoob la sameeyay 2018 ayaa waxaa lagu ogaaday in dadka ku nool dalka Suudaan ay tiradoodu dhan tahay 41,592,539 qof. Luqadaha rasmiga ah ee dalka Suudaan waa Carabi iyo Ingiriis. Suudaan waa dal Muslim Sunni ah. Lacagta laga isticmaalo dalka Suudaan waxaa la yiraahdaa Giniga Suudaan. Laf-dhabarka dhaqaalaha Suudaan waxa uu ku xiran yahay wax soo saarka beeraha iyo batroolka. Suudaan waxay xubin ka tahay ururo ay ka mid yihiin Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Galbeedka IGAD, iyo Midowga Afrika iyo Midowga